in hatan boqorku u naso doono maalumood dabadeedna uu sii wadi doono hawlihiis laakiin boqor salmaan ayaa laaamsan yahay in uusan tabar aada xoogan wariyada udumeysodhanuusan lahayn gaar ahaan uu ku hanag karo shaqooyinka dalkiisa wakaalada wararkee ee sba loo yaqaano ayaa sheegtay in boqorka ay gebi ahaanba soo food saartay cillado dhinaca caafimaadka jirkan ayaa la sheegay in mudooyinkii ugu dameeyey oo dhan uu wajahayay xanuun dhinaca ilowshiyaha kaasoo keenay in talada inta badan uusan waxbadan kala soconin ama uusan xasuuso karin shaqooyinkii ay ahayd inuu sii wado dhinaca kalena amiirka ayaa weli kusii shaqeynaya magaalada damaan halkaasu kusugan yahay wuxuuna maqal iyo muuqaal kula kulmay rsaaraha wadankaasi dalkaasi jafan oo kula yeeshay kulan aad uweyno dhinaca hidaalka iyo wadashaqeynta labada dal fomiyo kashida iyo maxamed bin salmaan ayaa kawada hadlay cilaaqaadka labada dal iyo sii socodsiinta arimaha hortabinta ulabaa layihi labada dal inay sii wadi doonaan sida qorshayaasha ay haatan xaqiijinayaan hadeerto wararka qaarkood waxay sheegayaan in dowlada dalka boqortiyaasacuudi arabia maamed bin aman maalmihiugudabeoa culeysyo ay jirn iyadoo wararka qaarkood sheegaan in laga yaabo in maxamed bin salmaan maalmihii ugu dambeysay loo geysa gaaday shirqool sida wariyaal maraykan a sheegan inkastoo tafaasiil aan laga haynin olale aada xoogan oo madaxda lagu laynayo ayaa ka socda caalamkao dhan waa warrkiiwmddhta wasiirkii wasaaraaarmaaibadran waati uu geeriyooday isla markaana wliwadanka wuxuu la ilmaanayaa ninkaasi cidda u bedeli lahay dalka kolka ugu horreysay ayaase la soo shac saaray wiilka la aaminsan yahay inuu sii wadi doono mirihii uu nin kani u goorsii horreysay gebi ahaanba uu beeray cali baqari kaani ama cali baqariqani waa nin kamida raggii ku-xigeenka wasiirka armaibad ahaa sidoo kalena waa nin mufahim a i otn iyo toajirkani kliya sadex sanadood ayuka yaryaaninkii geeriyooday waaana lagu tilmaamay inuu ahaa nin gebi ahaanba siyaaada wadanka mudo dheer la socday qoyskiisa oo dhanwaa qoys dowlada ku jiray aabihiin wuuukamid ah raggii judi u horeysakami noqday wadaaddii hore ku booday eesoo dhaweeyy kna qyb aacaani waadula wareegeen wadanka waxaana haatan uu noqon doonaa ninka majaraha u qabta siyaasad la sheegay in ay ahayd mid aada mashquul u ah iyo socdaallo joogta u ahaa xuseen amir cabdilaahi yaan kaasi uu isugu hayay wadanka goobta cusub ee uu ku hoggaamieyey bakari kani gabi ahanba waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin loojig ahaan loo doortay inuu noqdo ku-xigsiihayaa xilka wasiirka arrimaha dabadda waa nin leh taariikh aada u weyn keliya wuxuu ku dhashay tuulo yar oo ku dhow dhinaca waqooyi ka xigta magaalada caasimada tehraan halkaasoo qoyskiisu ahaa qoys diimeed sida ay wararu sheegayaa aabihii hadeerta waa sagaashan iyo sideed jir welina waa wadaad kamid a wadaadada waaweynee shiicada maxamed baqari kaniba loo yaqaana aabihii wuxuuna ku jiraa guddiga heerka sare ee xeerbetiga iyo khubrada soo doorta wadaadka ayaatulaha ee assembly of experts la idrahdo wuxuuna ku dhow yahay ayaatulaha laftiisa oo isagunasideean san jir ah waana saaxiibo adeerkii maxamed reesa mahdafi kani isaguna horay wuxuu u ahaa ninkii xilkira wasaaraha mar qabtay intii gudiga ay ku guda jireen xilligii kalabedelka guddiga eelabadii kun iyo toankii gaar ahaan raisal wasaaraha xilka jeneral assembliga ama assembly of expertiga gudiga khubrada la yirahdo sidoo kalena walaalkii uo leehdo masbax alhuda baqaari kaani waxa uu qabaa gobodha uu dharay ayaa tulla cali khamani isla markaana dhinacaas reerkuwa ka xidi sidoo kale aari ani waa dhaqaalayahan wuxuuna wax ku bartay jaamacada tehraan ee laa imamaimaamsadiq nirity waana iskuulka inta badan soo saara xubnaha dowladu ay ugu talagasho in si gaara loo xusho ee qoysaska fiican kasoo jeeda waxauu sidoo kale saaiib leyaa mid kamid ragga ugu kakan siyaasada arimaha dabade dalka oo la aaminsan yahay inuu yahay dhindhowr jeer ku taliye gebi ahanba in wadmada reer galbeedka xaiga iyo xiiirka loo gooyo sacid jlliaiid jalili waa saaiibkiisi rumaad waxayna isku raacsan yihiin afkaarta ah in la dhiso siyaasad ka madax banaan dalalka reer galbeedka sidoo kalena waxa uu saciid jaliili uu ku jira guddigai akhsare ee amniga qaranka ee dalka iran supreme national securitycouncil ee loo yaqaano s n s c wuxuuna yahay jaliili nin qaba afkaaro waaweynu xutaa uula wadaagay ninki isagu bedelay ee dhawaan geeriyooda brhim la geeriyooday e layiad markaas amiir cabdilahiyan haatan wasiirkan arrimaha dabadda waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid kale oo niisaan cudus yeela doona waayo waxaa niisaanka koobaad siinaya baa layidhiqoyskiisa oo ah qoys taleed ta labaadna waa cilaaqaadka wanaagsan ayaa talaha ula leeyahay dabadeedna go-aamada uu qaado karo oodhan waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo wax tari doona

se in deegaanka press catehonit oo ah jasiiraddaasi xarunteeda ay ka taagan yihiin in laga saarayo cidmad faranciisa faransiiska berhi ugu dambeeya soo ootay xaaladdiisun ay xun tahay ayaa xaalad deg dega kaga dhawaaqay territoryga iska leedahay new celedonia ha dadka asariga ahy ay doonayaan in laga saaro gumaystayaasha dhawaan ayaa warbaahinta wadankaas waa ku eedaysay iyo siyaaiyiin in dalalka turkiga iyo aerbajan ay iska kaasanayan kacdoonkawadankaasadan dalalka shiinaha iyo maraknay xaladood sii xumaatay kadib marki wasiirka maaliyaenned yeen ee ku dhawaaqday in dowladaha reer yurub iyo markn isku kaashadaan kahortaga iyo caabinta daraha guacan iyo adafyada waaweyn ee hamilooyinka layaab kale ay kasoo jijilaa dhinaca dalkasaoo ubegindaka iinajira qolkibasadex maraloo eegoda

bob ayay tiri weye dhaaale gebi ahaanba waa boob dhaqaale oo aan cadaalad ahayn waxay doonayaan inay dowladu ay hogaanka u qabato nidaamka industriga technologiga dhinaca waxsoo saarka dhinaca beeraha wax walbana ina iyadu kaabto dabeedna ay soo saarto macdano iyo waliba qalab ayn inagoo dhan xukumi karisidatiisocagabka lagu sameeyo telefonada iyo waxyaalaalamidka o kale taas ya kula tartami kara ysheeg waxay dalalka reer galbeedka ugu baaqday inay isku kaashadaan inay ka hortagaan arimaha noocanoo kale oo ay laf dhuun gashay ee wadankooda iyo wadamada kaleba ku noqon karaana a tibeelka wararkaca hinacadus dabasha qiimaa badan tani waay ka dhigan taaymarkaas in dagaalku dhaaale iyo siyaasad aduunka waalasku haya dhaaale siyaasad afkaar iyo sidoo kale iska hortag iswiiqid iyo weliba isdhibaatayn iyo weliba in walba ninka kale uu ka xoog bada inuu qaniino oo goosto islamarkaana uu dhibaato ku sameeya aireland waxaay qalka u saaran tahay daqiiqadaha soo socda intayna hawada ku jiraan laga ya baramikatirtiko inaad ku daawataan inay ku dhawaaqdo inay waddanka falastiin aqoonsan tahay

taageersan ee la yihahdo shafi mirai nin aflagaado <tonguella> toosa u geystay xaaska raisal wasaaraha wadankaasi ewadankaasi waxaa ay ku dhawaaqay wasiirka wasaarada arrimaha adibmada dalka ispaniya oo l ada hussey manuel apres in ambasadoorkooda uu noqon <tonguella> doono soo qaadashadiisa <tonguella> iyo keenista magaalada madrdlagu soo celiyey midmagaalada onere ee caasimada wadankaasi waan kasoo celinay safiirkanadi si aanu u dhowrno xusmaa wahs manmara si ermannt a si joogta ayuuujoogi doona madrd aria adaba waa ka timid kadib marki madaxweynaa wadankaas argentina oo isagu a nin madax martayda xagjirkaa uu toos u aflagaadeeyey raisl wasaaraha wadanka araaskiisa Pegna Gomes.

dhinaca kalena waxauu sheegay madaxweynahaasi oo ka hadlay sida ay dowlada uga xanaaqday ain adiyadaasi una qaadatay safiirkeedii ayuu sheegay in dolaa madanaar ogaam uuu baa inmadninka madaene onai bbtdc makadamaro uuii wyo wu ii aniga runtaan u sheegay wu ii dadka lagu hanto inay wax hadaan in la qaryo maaha aduunkao dhan ayaa sheega laakiinse wuxuusan ka hadlin sababta isaga arintaas u khuseyso maadaama uusan isagu u yahay wadan shisheeye ninkani wuxu aad u taageeray xasuuqa dadka reer falastiinmra wadanka spain dhinaca kale iygu adiyada altintg madaxwyna wadanka kenya william rutu ayay boqosho rasmiga uga bilaabanasaa aqalka cad maalinta biri ah marsboqosadii kobaad euu ku tago ee rasmiga dalka markank a waxaa la rajeynayay mar ongresk dalk marn qudad ka jeediyo lakiin taa waxaa u diiday xubnaha cunsuriyiinta ee loo yaqaano markaasi kuwa congreska haysta ee jamhuuriga kuwaasoadeertaabanaabiaa haddaa hadlan wa qabanqaabinayan inay casuumaan raisal wasaaraha israaeil netanyahu siday fariin ugu diraan maxkamadda dambiyada dagaalka i c c oo ay yirahdaan macnaha ninkan nin xorgtaas markalen usoo noon doon warrkeedaas horta william rut marka togoalkaasi waa lag wada hadli doona adiyado dhowra y diirada ku saaran yihiin laba dal wadankeena hooyo somaalia iyo ciidankeena maadaama la sheegay in ciidankeeni uu burburay sida daraadeedna wadanka somaliyaa ciidankenu asan hanakarin kabixitaanka kenya waxauu madaxwenhiisu wataa qorsho weyn oo ku saabsan marka ay noqoto sida a wadankaasi soomaaliya aysan unoqon karin kuwo isku filan hadi cdmlaga saadrmaragb aga raqodokbaad waaa laga wadahadlidoona qorshaha howlgalka kenya hogaami doonta wadanka hayti gaar ahaan magaada caasimadaee bort prince oo la filayay in mishinka howlgalka ciidamada booliiska qaramada midoobey ee kenya maamuli doonto in la geey kwaal he madaxwewadnmarkutirsiioon enya inay dadejiso qorshahaasi afayeen u hadlay waaxda arimaha dibadda ahna xogyaa waaxda arimaha dibadae joogtada uleeda crori sin oy ayaa sheegay in madaxweynuhu uu la wadaagi doono dhigiisa maraykanka khatiyaadkaasi waaweyn ay kamid ka tahay in kun kamida iskarta booliiska wadanka kenya dhaqse loo keeni doono bontipres iyo waliba meelo kale sidoo kalena waxaala sheegay in arimahan ay imaanayaan yadoo marma kadames y sii badanayso sida wadda kurkurkale e loo arki karayo ayaan iri

ugu dabeyna mar kale ayaa crim khan oo madaxa gud maxkamada udacwad ogaha rwaa difaacay sida rasmiga ay u doona ina usoo jaraan wran ogaamira iyoamwa sheegay in rawdkaasra netanahu wasiirkiis gasaan diga yo aglan lagu hayo dambiy adcad halka sheegay n yaya sinwar iyo maxamed dyaab ibrahim almasri oo loo yaqaan maxamed daif iyo smaiil hania ayagunaay qeyb ka ahayen ayuui howlgaladii lagu burburiyey nidaamka maamulka sral iyo dadkii